naafada ku dhaqan gobolka Muroodiche ayaa taageero mug leh u fidiyay xisbiga mucaaridka ee wadani, waxana kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaridka ee wadani oo uu hoggaaminayo xogaha ku xigeenka dhinaca warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee wadani iyo waliba masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horeyntiina waxa halkaasii ka hadlay naafadani taageerada u fidisay xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna yiraahdeen intan diraya waxay tahay hadaanu nahay baxweyntii naafada gobolka Maroodi Jeex inaynu taageero xisbiga wadani aynu codkeena siino sidaas markaanu eegnay oo aan dhan walba ka daristay waxaanu annagu isla garanay intayadii kulantay markaa in xisbiga wadani kamaanta ugu wanaagsan ee mudan in codka la siiyo inuu yahay la garab taaganay xisbiga wadani annagoo ah ururka naafada gobolka Maroodi Jeex laan bahweynta naafada aanu halkan ka taageeraynaa xisbiga wadani taasoonu ku taageerayno inuu u heshay maanta naafadii taasoo aanu cudud iyo taageeraba ku garab taaganay xisbiga wadani waxaan halkan uga dirayaa bahweynta ku nool naafada ee ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland in ay cudud iyo aqliba isla garab taagaan xisbiga wadani dhankooda waxa hadalka iska daba qaatay masuuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani waxana hadaladooda kamid ah waxa si taakiidinayaa xisbiga wadani hadii aad cod ka siiyaan naafadu uu soono baxo oo uuna guuleysto sida ballanqaadyadeeda ama ku jirtaba dee political programka xisbiga inay door muhiim ah ka qaato laga siin doono hadday noqoto saamiyada kala duwan ee xukuumadda iman doonta xisbiga sida ku cad xeerka political programka ama buugga siyaasiga xisbiga lagu hoggaamin doono dalka in mid muuqda oo ayaa ku muuqda marka in saamiguna aan noqon doontaan min wasiir min ilaa halka hooseysa wadani waxa weeye waa xisbi la wada leeyahay oo ummada reer Soomaaliland ka dhaxeeya isla markaana hadafkiisa iyo himiladiisu ay tahay Soomaaliland cadaalad ku dhisan oo la wada leeyahay sidoo hadafkiisu taasi u yahay ayuu insha Allahu ta'ala u suurta gelin doonaa naafada dhexdeeda inay cadaalad hesho aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa inay maaragta xisbiyadii iyo dhaqaaqyadii siyaasiga waddanka ka jiray ay soo eegeen oo darseen oo la sheekaysteen aakhirkiina ay go'aan ku gaareen inay maaragta xisbiga wadani taageeraan taa waan uga mahadnaqayaa waxaan horena ugu sheegay xisbiga ururadii kulamadii badnaa aynu qabsanay gaargaarkan aan ka sheegay taageeradiina aa xisbiga taageeraysaan inaanay noqon doonin mid samafal ah oo maaragtay charity oo iskaga caawiseen xisbiga waxaynu ku dadaalaynaa taageerada xisbiga taageerta inay macno u samayso dadka naafada ah waa xiriirka sar wararka telefishinka caalamiga STR TV Hargeysa.